xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in ay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ay qabsoonto 13 bisha May ee sanadani. Haddaba golaha guurta Soomaaliland oo iyagu muddo kordhin u sameeyay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxa ay ka codsadeen in uu iswaafajiyo labadaas xilli ee qabsoomida doorashooyinka golayaasha wakiilada ay komishanku u qoondeeyeen iyo sidoo kale waqtigii muddo kordhinta ay golaha guurtu u sameeyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. War qoraal oo saaka soo saaray gudoomiyaha golaha guurta Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan ayaa waxa la isugu yeeray mudanayaasha golaha si fadhi aan caadi ahayn inay isugu yimaadaan. Warkaasi waxa warfadiyaan kala wadaagay xogayaha guud ee golaha guurta Soomaaliland Kariiqan Cabdinaasir Aadan Beegsi, hadaladiisina waxa ka mid ahaa war ka soo baxay xafiiska shir gudoonka oo gudoomiyaha golaha guurtidu u gaarsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 2/2/2022 saacaduna tahay 9:00 PM haddii ilaahayda. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkeynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn waqtigana dhowraan haddii ilaahayda. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.